ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gabi ahaan waxa ay ka baxeen deegaanka Bacadweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dawladda ee halkaasii ku sugnaa. ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka soo baxay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxaana deegaankaasii kol hore Al-Shabaab kala wareegay ciidamada dawladda oo garab ka helayo kuwa deegaanka. Ku ayaa intaa waxay ku darayaan in markii ciidanka dawladda ay ka soo baxeen deegaanka Bacadweyn ay la wareegeen dagaalyaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dawladda oo aynu xiriir kala duwan la sameynay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan sababaha ciidanka dawladda ay ugu soo baxeen deegaanka Bacadweyn. Kal hore ayaa ahayd markii ciidanka dawladda ay soo faarujiyeen deegaanada Caad iyo Camaara oo ay Al-Shabaab kala wareegeen, waxaana war ka soo baxay Al-Shabaab lagu sheegay in ay deegaanka Bacadweyn ciidamada dawladda ay ka baxeen isla markaan haatan ay ku sugan yihiin dagaalyaasha Al-Shabaab. Mana ahan markii ugu horreysay ciidamada dawladda ay ka soo baxaan deegaanada Al-Shabaab ay ka qabsadeen, waxayna arrintani dhacday dhowr jeer oo kala duwan. Ilaa ay haatan ma jiro wax wara oo ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku aadan deegaanka Bacadweyn oo ay ka soo baxeen ciidamada dawladda ka oo Al-Shabaab kal hore lagala wareegay. Wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah leh, haba u labay Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega.